waxaan ka socdaa Soomaaliland. Anu waxa siyaasada kama hadlayo. Waayo waxaan noqonayaa. Anu waxaan noqonayaa, waxaan noqonayaa laba ishaan jooga. Fiisare. Oo qumaya siyaasada ka fogaada adiga kala leen tuubi. Raisul wasaare. Saacad ka umman gudisho jooga. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Hal su'aal baan ku weydiinayaa hadda. Su'aasha ku weydiinayaa waxa weeyaan Soomaaliland heshiis bay la soo gashay Itoobiya. Itoobiya heshiiska la soo gashay haddii uu fulo. Haddii uu fulo oo barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya xayada u qorshaa dagaal ma qaadi doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jumcaana sunta wadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalmaha Jimcaha bisha Agoostna waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waddanka isu taga Imaaraadka Carabta oo la sheegay markaas inuu noqon doono waddanka labaad ee aqoonsan doona Soomaaliland. Xogahan oo isoo taraya ayaa waxaan igi doonaa warbaahinta ka hadashay. Weliba qaabka Imaaraadka Carabta doonayo inuu ku aqoonsado Soomaaliland waa qaab ka duwan markaasii qaababkii hore ee Soomaaliland ay ku rabtay aqoonsiga. Haddaba noocu noqon doona yanigi doona aqoonsiga ay dowladda Imaaraadka Carabta siin doonto Soomaaliland. Marka laga tago markaasii waddanka Itoobiya, Imaaraadka Carabta waxaa la xaqiijiyay markaasii inuu noqon doono waddanka labaad ee dhabaha kusoo jireysta markaana Soomaaliland aqoonsan doono. Haddaba waqtiga yanigi doona sidoo kale uu dalkaasi aqoonsi siin doono Soomaaliland. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay markaasii afka furtay arrimo fara badanna ka hadlay, waxaa la weydiiyey markaasii sababta ay u aqoonsan laayihiin Khaatumo iyo Awdal Estate. waxaana uu markaasii Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka hadlay arrimo markaasii u muuqda in dowladda Soomaaliya ay u soo socon markaasii aqoonsiga labadaas dhinac. waxaana uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse oo si cad markaasii u qeexay inay jeclaan lahaayeen ama ay doonayaanba in Soomaaliland oo isku dhan markaasii oo hal mid ah inay u wada timaado oo gudaha markaas sidaasi ay ula macaamilaan. waa sida markaa uu Ra'iisul Wasaare Xamse ka dhawaajiyey isla markaana laga arkayay markaa ficilada ay qaadaysay dowladda ama xukuumadda markaasi hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse. waxaa dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Xamse si cad u sheegay markaasi in ay doonayaan in isbeddel ka dhaco Soomaaliland oo markaasi meesha laga saaro xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biix Cabdi. haddaba ay taageersan yihiin iyo isa wataan ayaa la isweydiinayaa. arrimahaasi ayuu ka hadlay markaasi iyo guud ahaan waxay ka yeeri doonaan sidoo kale ciidamada Itoobiya haddii ay markaasi uu hirgalo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya markaasi ay wada gaadheen. haddii uu hirgalayo waa sidan markaa ugu daba dhegan waxay sameyn doonaan markaasi ma la dagaalami doonaan mise tallaabo kale ayay qaadi doonaan. iyo safarkii madaxweyne Muuse Biix Cabdi ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale igi doona. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada. aan ku bilownay waxaa wararku ay tilmaamayaan ama xogaha isoo taray ay sheegayaan in dalka Imaaraadka Carabta uu noqon doono waddanka labaad ee markaasi Soomaaliland aqoonsan doona. inkastoo wararku markaasi ay intaasi ku darayaan in Imaaraadka Carabta uu raadinayo markaa xulafo cusub oo ay Soomaaliland isla aqoonsadaan oo markaasi ay halka ka wada wadaan. waxaana Imaaraadka Carabta la sheegay in dhowr waddan markaasi uu isku dayay inuu ku qanciyo qadiyadda Soomaaliland isla markaana aqoonsi in la siiyo Soomaaliland uu waddamo fara badan kala hadlay. waxaa ka mid ah markaasi waddamada uu kala hadlay Maraykanka iyo sidoo kale waddamo kale oo yuhuud ay ka mid tahay ayuu kala hadlay markaasi Imaaraadka Carabta sidii loo aqoonsan lahaa markaa Soomaaliland. Imaaraadku waxa uu qaaday isbuucan tallaabo weyn oo caalamku markaasi uu hadal hayo, aadna markaasi loola yaabay kadib markii ay aqoonsadeen xukuumadda Taalibaan ay ka dhisay markaasi waddanka Afghanistan. waxaana taa la tilmaamay markaasi in ay Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu qaado tallaabooyin noocaasi oo kale ah oo markaasi la yaab leh ama shoo ku noqonaya caalamka. arrimahaasi ayaa la tilmaamay markaasi Imaaraadka Carabta haatan uu ka howlan yahay. waxaana la ogyahay markaa in xulafo dhow ay yihiin Imaaraadka Carabta waddanka Itoobiya, Itoobiyana haatan cidda ku haysa inay heshiiskan sii adkaysato oo markaasi aan marnaba ayna ka noqonin. waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay tahay dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. sidoo kale waxaa la tilmaamay inay sidoo kale faragelisayba ilaa iyo haatan ay faragelin ku waddo heshiiska uu Turkigu ka shaqeynayo ee dowladaha Soomaaliya iyo markaasi la isugu keenayo Itoobiya. Imaaraadkuna waxa uu si dhaba markaasi haatan uga soo guuray Soomaaliya oo si toos ayay usoo kala dhammaadeen kadib markii xitaa xeradoodii saacadihii ugu dambeeyey la arkayay in saraakiil ka socota waddanka Sacuudi Carabiya ay halkaasi tageen. oo xerada General Gordon waxay rabaan inay si dhaba ugu wareejiyaan markaasi waddanka isu taga waddanka markaasi Sacuudi Carabiya. waxaana wararka ay tilmaamayaan in guud ahaan Imaaraadka Carabta uu wareejinayo xeradaasi. haddii xeradaasi ay wareejiyaan waxay taasi ka dhigan tahay inay si toos usoo guureen
gudahan imaaraadka carabta waxaan haatan ay markaasii aad u qudareen inay degan magaalada berbera ee xarunta markaasii ganacsiga Soomaali halkaas ay altra markaasii in saldhig weyn ay imaaraadka carabtu rabaan inay ka sameystaan hadaba imaaraadka carabtu balanqaadkaas ay Soomaaliland ka heshay ayaa la tilmaamay markaasii inay keentay in gudahan baahatan ay isku deeyaan inay markaa Soomaaliland kala shaqeeyaan dhanka aqoonsiga oo heshiis hoose ayaa jira oo u dhaxeeya markaa dowladaha Soomaaliland iyo wadanka imaaraadka carabta ayaa la leeyahay oo warbaahinta qaar ay markaasii soo qaadanayaan waxa soo kala tilmaamay markaasii in xitaa wadanka Ingiriisku uu markaasii xubno kamid ah oo sarsare oo dowlad dalkaas Ingiriiska kamid ah inay kala shaqeeyaan dowladda imaaraadka carabta inta laabooyinkaasi ay qaado isla markaana hore loogu socdo aqoonsiga Soomaaliland iyo waliba sidii Soomaaliland markaas loo aqoonsan lahaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay kulmi doonaan wakiilo ka socda dowladaha Soomaaliland imaaraadka carabta iyo wadanka Itoobiya oo markaas lagu kulmi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya halkaasna lagu wada xaajoon doono talaabooyinka la qaadi doono iyo weli markaasi waxa laga yeeli doono khilaafka haatan taagan arrimaha soconaya soconaya markaasi imaaraadkuna waxa uu wadaa dadaal aad u xoogan oo ay warar ku tilmaamayaan in Soomaaliland haatan uu kala shaqeynayo sidii aqoonsi ay ku heli lahayd dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay afka ayuu furtay arrimo badan ayuuna markaasi bannaanka keenay oo u muuqday markaasi xukuumaddiisa in lagu xamanayay waxuu ka hadlay markaasi khaatumo iyo weliba qaabka ay u aqoonsan la'yihiin waxaana uu sheegay in khaatumo weli ayna soo buuxinay shuruudihii loogu talagalay maamulnimo iyo weliba in ay noqdaan state waxaana uu sheegay in sidoo kale outer state uusan warba ka haynin kuwaasi oo una markaasi ayna u diiwaan gashaneyn waxaana uu tilmaamay markaasi in Soomaaliland uu jeclaan lahaa markaasi in iyagoo mid ah oo markaasi hal mid ah ay markaa u wada imaadaan balse Soomaaliland oo markaasi inuu ixtiraamayo oo aan la kala goynin guud ahaanba markaasi Soomaaliland in arrinkaas uu isagu taageersay ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaana wararka markaasi la helay ay tilmaamayeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha haatan markaasi laga wado hawlo la doonayo guud ahaanba in aan lagu aqoonsanin khaatumo iyo sidoo kale in aan xitaa outer state aan taageero lagu siin arrinkaas aad ayay ugu cadhoodeen markaasi guud ahaan dadka wada outer state iyo khaatumo lafteeda aad ayay markaasi arrinkaasi ay uga niyad jabsan yihiin talaabooyinka ay qaadayso xukuumadda iyo sidoo kale hadallada ka soo baxaya inay muujinayaan in mar kale ay dowladda Soomaaliya doonayso in Soomaaliland ay ku biiraan oo ay dib ugu noqdaan isla markaana Soomaaliland oo isku dhan markaasi ay la xaajoodaan taas ayaan u fududeyd markaasi marka la eego oo Soomaaliland oo markaasi isku wada dhan ay la xaajoonayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya balse haatan haddii cid walba markaasi gooni u goosato yaad la xaajoonaysaa yaad la hadli doontaa imisa qof ayaa markaasi ku imaan doonta ayaa la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya halkaas ayaa markaasi ay guud ahaanba ka duuleysaa dhinaca kale waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka hadlay su-aal uu weydiiyey markaasi yar ee Soomaalilandna waxa uu sheegay in haddii uu hirgalo heshiiska isfahamka ee dhexmaray markaasi Soomaaliland iyo wadanka Itoobiya waxa laga yeeli doonaa ayuu markaasi weydiiyey waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan guud ahaanba markaasi Soomaaliya waxaana uu sheegay inay tallaabo kasta u banaan tahay madagaal ay qaadi doontaan ayuu weydiiyey markaasi balse waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan xitaa dagaal inuu u furan yahay oo ay qaadi doonaan markaasi haddii ay ka fursan weydo ama markaasi laga maarmi waayo guud ahaan waxaa la ogyahay markaasi in Soomaaliland iyo Itoobiya weli ay ku dhegan yihiin gaar ahaan wadanka Itoobiya weli uu ku dhegan yahay in heshiiskan la hirgeliyo oo qarinka lagu duugo waxaan wararku ay tilmaamayaan in xitaa haddii intaasoo wareeg la isugu imaado in dowladda Itoobiya ma rabaan inay ka noqon doonin heshiiskaasi dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana ay ogtahay Itoobiya markaasi dhibaatooyin kala duwan ee Soomaaliland ay kala kulantay marka heshiiskaasi iyo weliba hirgelintiisa waxaa sidoo kale Itoobiya ay ka shaqeynaysaa sida ay u soo noqon lahayd xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi halka markaasi dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamsena uu si cad u sheegay inay taageersan yihiin isbeddel ka dhaca Soomaaliland oo markaasi meesha laga saaro xisbiga kulmiye ee sidoo kale madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaana ay wararka hoose markaasi markii horeba sheegayeen in dowladaha Soomaaliya Jabuuti iyo weliba wadamo kale ay wataan oo ay si cad markaasi u taageerayaan xilligan marka xisbiga wadani oo ay rabaan markaasi in isbeddelka markaasi ay rabaan inuu ka dhaco Soomaaliland in uu yahay markaasi xisbiga wadani xisbiga kaliya ee xilliga markaasi isagu diidan heshiiska isfahamka ee dhexmaray Soomaaliland iyo markaasi Itoobiya akhirta sharafta leh wada nagala socoto utan iyo kulanti dambe nabadgelyo.